meydku weli waa qoon yahay oo la soo saaro waa waxaan marsiinaynaa sida xaqa uu hayahay waa la dhaqaayaa waa la karfarinayaa waa lagu dukanayaa intaasaa waajib nagu ah oo annagana saaran soomaalida dhaqan bay lahayd nidaam bay lahayd anaga waxaan xusuustaa dadku markii la xukumo meel baa la geyi jiray halkaasaa lagu tooga jiray dadkaa loo yeeli jiray erkaa loo yeeli jiray labada daraf hadda heshiin waayaan oo diin kala qaada waayaan saddex arrimaa u furan qofka inuu diyo qaato inuu cafiyo iyo inuu disho annaga nin dilay ma difaacayno xaq islaameed buu galay in lagu guda waa aheed haddii habeenkii dad wax uu dilay in la soo qabta la dilo intaan shirkan suumaa lahayn halkaasaan ugu hari lahayn laakiin ninka waa la soo qabtay maxkamadaa la geeyey sharcigaa la marsiiyey maxkamaddii meeshii dadka lagu saaray dadka eherka looma yeerin haddana shalay shaatigiisii baa indhaha loogu duubay ku arkaysa masawirada iyo qabrigiisii baan aragnay ummadda soomaaliyeed cuqubooyinka dhacaya waxaa ka mid ah dadku markii la dilo muxuu unoq la dilo waajib ayaa dadkaas fuulaayo haddaba ha dhegaystaan cudub ha dhegaysato ilaahay subxaanahu wa tacaala wax xisaabtami doonaa qof walba marka la dilo dembigii uu galay ilaahay baa kula xisaabtamaayo laakiin dadka meesha jooga muslimiinta ah waajibaa saaran qofkaas afar shay ayaa la rabaa in la maro qofka marka u horeyso meydka la dhaqo la karfariyo lagu dukado kadib la duugo haddii intaa ay marsiyeen walaalaheen jawaab igaan ka rabna ninkii sargaalka ahay ee hadlay maxkamaddu hadlay ee shalay ilaahay waa lagu fuliyey intaasaa looga fadhiya haddaan la samaynin cuqubada ka timaada ilaahay subxaanah wa tacaala annagana waana samaynaysaa ummadda waxaan u sheegayaa dadka ku mashquulsan garsoorka oo ilaahay ugu cabsada annaga geeda la suro iskalbuusiska la geeya halkaas dadka lagu toogtaa dadku waa yaqaanay gaar shiraa la geeyaa ninkaas haddaad maa intaa soo qabateen aad dillahadeen intaa usma maalaheen arrinkaas arrin soomaaliya ka dhacay ma aha waxaan ugu fadhinaa walaalaheen meydkiisii inaan haddii ay intaa sameeyeenne jawaabaan ka rabnaa hadday sameynina meydku weli waa qoon yahay oo la soo saaro waxaan marsiinaynaa sida xaqa uu hayahay waa la dhaqaayaa waa la karfarinayaa waa lagu dukanayaa intaasaa waajib nagu ah oo annagana saaran.